waxaan ku suganahay tuulada ciyaaraha ee magaalada Muqdisho waxa halka ka dhici doonta munaasabad lagu dhagax dhigayo dhismaha qaybaha ka harsan stadium Muqdisho gaar ahaan qaybta dabaasha iyo sidoo kale qaybaha kale ee basketballka waxa sidoo kale la dhisi doonaa qaybaha ama guriyaha ay degi doonaan ciyaartoyda waxa la dhameystiri doonaa qaybaha ka harsan stadium Muqdisho munaasabad walaal oo ka soo qayb gali doono wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa lagu wadaa in ay ka dhacdo gudaha xarunta stadium Muqdisho waxaana sidoo kale munaasabadaasi ka qayb gali doona wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka degmada Warta Nabada iyo mas'uuliyiin ka socda gobolka Banaadir waxaa lagu wadaa in la dhameystiro dhismaha stadium Muqdisho oo qayb ahaan ka kooban qaybta kubadda cagta qaybta dabaasha iyo qaybo kale oo lagu talagalay kubadda kolayga hore waxaa loo dhisay qaybta kubadda cagta oo inta badan ay ka dhacaan ciyaaraha lagu bartamo ee kubadda cagta sida ciyaaraha dowlad goboleedyada oo kale waxaa la filayaa in la dhameystiro qaybaha kale ee stadium Muqdisho uu ka kooban yahay iyadoo munaasabadan lagu wado in ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya uu dhagax dhigo dhismaha qaybaha ka harsan stadium Muqdisho waa tuulada ciyaaraha oo ka kooban qaybo badan oo lagu ciyaaro ciyaaraha noocyadooda kala duwan wararka ku saabsan dhagax dhigga dhismaha qaybaha hadda aan ku sugannahay oo qayb ay ka tahay qaybta dabaasha waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkayaga iyo barnaamijyada soo socda haddii allah wada leh uu raali ka noqdo zakari axmed muuse tv ga shabeelle muqdisho shirkadda beeko waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeegga korontada soomaaliya beeko waxa ay koronto siisaa koonfurta soomaaliya sida banaadir jubbaland hirshabeelle iyo koonfur galbeed beeko waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17 degme ee gobolka banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada muqdisho sida airboorka aadan cadde dekedda muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga ah